hadii aad tahay qof jaankiisa marna wax kusoo gudbiyo marna ka caajiso kala saar waa in sidaan jaan lagu kariyay iyo in kale waxaan kala saari karin. Maanta waxaan ku wadaa saddex qalad oo macquulta inaad samaynayso haddaad jaankaada ka joojisana ay noqonayso wax isbeddel weyn ku keeno. Waa aniga sidaan jeclaan lahaa saddexdan qalad hadii ana mar waleshi aan ka jaanka bilaabayn waxaan aad u rajaynayaa inaan meel ka gaari lahaa. Saddexdan markaan bartay waxaan yeeshay fokas oo waxaan helay sir ah inaan videogeyga aan waxaan helay sir inaan videoga aan kugu qalqaaliyo adigoon kusoo dhufanin kooxta ka horba. Waxaan farta ka saari doonaa meel free oo anigaad aan isticmaalo taasoo mar walba ii sahasho in aan ogaado videogeyga qaabku noqon doono iyo siduu yahay wax dhamaalo aan ogaada anigoon YouTube soo dhexgelin markaasna go'aan sax aan qaato si adiga hadhow aan kuu qalqaaliyo oo videoga u daawatid. Midda maanta waa holac. Waxaan fahmay inaan go'aan buuxa ku siin karo qaadida markaad video fasax inta soo dhufan kor aan ku siin karo go'aan buuxa. Asa marka maanta waxay noqonaysaa mid maanta adiga aad u baahan tahay qaladkaas intaad laga yaabo wixii lagu kuu dhaganaa haddaad iska joojis maantana uu noqon karo mid noloshaada bedeli karo. Iri haddii aad daawato musalsalada waxaan filayaa in waxyaalo badan aad ka filanayso waayo musalsalka maanta aad daawanaysid waxaad ka filanaysaa mid ka caawa soo galaya mid ka hayna soo galaya waxaad ka filanaysaa balse ka war hadii la soo galin waayo TV-ga waxyaala kale oo shuu qayaan soo galin miyaa daawanaysaa jawaabtu waa ma daawanaysid. Dadka daawada musalsalada arrintan aad ay u yaqaanaan oo kuwa sameyna waan ka dareen ee youtuber ahaan naka videoda waxaan ku sameyn waa bini aadam kaasoo rabna inay mar walba videoga anaga ay daawadaan hadhowna kusoo noqdaan mar kale ay daawadaan samicna mar walba halkooda aan u dejin anigu mar nasanaya oo waqti ka yar nastay vijayan youtube ka yar nastay comment qof iyo kusoo qoray sidaan iyo kusoo qoro aniga markaas dib aan sugu noqon xaarogu qofka jadwalkiisa kugu darsaday ugu xisaabtamay ugu adaan duur wax badan ka faa'iideen laakiin si qofku qofku xisaabtamay maanta hadda shan muuqaal isla soo gudbisid waxa tahay qof wax lagu sii karo oo muuqaalka dambe usoo wadana adiga kale ugu muuqaal noocaas hadduu soo geliyo maasha allah way fiicnaan lahayd laakiin si kor hadda adiga maanta aad software soo gudbisid oo mdrina dhahdid online business ka hadlaya dad maalin kale vlog inaan soo gudbinayaano meelablaadi jooga maanta haddaan dhahdid forex waxaan ka sheekeynayaa sida sabot sida loo isticmaalo uma saadaalin karo waayo micnaha mawduucaada mid meel u jihaysan maaha taasna waxay dhib keenaysaa mar walba jankaa inuu hoos u dhac ku yimaado ama samee sida anigaan sameeyo kaleeto oo maanta wax kaa socdaan online business ka hadal maalin kale hadana youtube ka hadal maalin kale editing ka hadal xoogaa waxaan mudaa arrintaas inay sara leedahay oo editing youtube mar walba isleedahay taasna waa mid jaanalka ahmed ugu weyn u dhisan yahay dad ugu weyn jaanalka maxaa loo dhisaa waa ahmed ugu weyn waan bulsho ugu soo noqoto oo video kasta ku daawata aan helno taas waa mid annaka aan mar walba dadka garka ugu haysan leenahay inuu soo xirmo u fiirsan meeshaan video walba ujeedo ayuu leeyahay oo ruux kasta video kusoo dhufanaya hadduu ujeedadiisa uusan fahmin video ujeedadiisa hadduu san fahmin kuma soo dhufanayo. Waxaa midan ku ciyaaray mataqaana waxaan ku ciyaaray youtube waxaasi soo kordhiso la yiraahdo Google Play adigoo video ku dhufanin video daarmaayo oo codkiisa hadda dhageysan kartid adigoo aad ku dhufanin uma baahna ku dhufatid taas waxa weeye arrin ayda waalida la weeye youtube waxaan tusi kartaa content area bas markay title lagu qari karaa bas wax kale tan maalan dees content dhaafaan wax jamaaya taas marka waxa weeye arrin dhibkeed leh waxa laga yaabaa in aad mahmiyadda ugu weynayd oo meesha ku qorlid ama erayga qofka soo jiidan lahaa qofkana wuxuu ku baasanaa inuu ku dhufto gudaha usii arko aniga shaqsi ahaan waxaan isticmaala mali raadam tv meesha waa meesha free meesha free aan isticmaalo waa dambada meesha dambaleelkan ku ogaada iyo ciwaankaasi labada waxay soo markaa dambaleelkayga iyo ciwaankayga balqaabka isku leeyihiin isku soo waxaysmaan kadib aan ka fikiraa bal go'aan ka qaadan karaa in micnaha qof aan ka dhadhiciyo tusaale ahaan qof hadduu arka meeshaan kusoo dhufan karaa titlekii dambaleelkan misleeyihiin iftiin ma yihiin meel arki karaa markaasi halkan waxaan garanaya markaas videogii ama saadaalin karaa bal qaabku noqon karo qaabka lagu soo dhufan karo waxaana xoogga saarayaa marka in qofkiisi kusoo dhufto uu go'aan degdeg markay qaadan karo soo mugeed haddaad kasoo dhex muuqanin haddaadan kasoo dhex muuqan muuqaalada inaad ku jirto asa waxaa marka muhiimadeeda keenaysa marka kalarka isticmaalaysid kalaryaha aad isticmaalaysid waa inuu yahay mid soo jiidasho leh haddii aad rabto inaad kor usii qaadid hawshaana u fiirso markasta video aad youtube dhex wareeganaysid oo video ku qanciyo oo dambnelkiisid screenshot ka qaado meel dhigo kora ka qaado meel dhigo xataa telefoonkaad basa ku fiirna screenshot ka qaadatid ood meel dhigatid taasa marka waxay kuu anfacaysa hadhow inaad gadaal u noqto dhahdid in dambnelkan way soo jiitay maxaan aniga ka qaadan karaa marka si meelar uga muuqatina waxaa isticmaashaa kala wiil la jiro kala isticmaala hataa daa raadis kala wiil ubus daa raadid waxaa helaysa ubus kalas waxaa lahaa ubus kalas micnaha banaanka iskeenaan mar walba waxay sameeyaan contrast si micnaha videogaada ama wax meesha aad ku tusaysay dadka ay toos ugu arki karaan aniga ka shaqsi ahaanteyda waan isticmaala waayo mar walba waxaan rabinaa in wixii aan meeshan kusoo qoray iyo wixii meesha aad ku arkisid xoogaa inay islahaadaan oo markiiba dadka dhexdooda aan kasoo dhex muuqdo dadka marka la joogo youtube dadka waxay noqdeen indhogaraadiyaal qof walbana wuxuu xoogga saaraa micnaha isagoona indhihiisa waxba arkin go'aan degdeg ma qaadanayo annagana shaqadanada maxaa weye annaga shaqadana waxa weye inaan qof walba soo qabanno oo annagana shaqadanada waxa weye inaan qofka soo qabanno xerada soo gelinno si micnaha aan xoog u saarno ciwaankaas iyo waxanaga inay isleeyihiin marka dabana waxaad gaari doontaa sida aniga aan sameeya samayn kartaa oo jannalkaygan koriyay anigoona video soo gelin kaasna kana ka daawan kartaa.